waxaan oo madad mooda kan green card baa la borks baa la af ingiriiska sax af talyaan way green card kanana lagu soo baray masa lagu daraa marka dahabka lagu daraayo si u dhalaalo la antis ma dhalaalaa oo dan dahab iska soo qaata halka ay dhalaali ma inaan ka ku daro mooye may waxaan hoos u dhigtay soo bac ma soo warqad ma xaashida waxaan ka difaacayaa kana ka difaacayaa haa mid afyar baad diyaarsatay kana ku sii xirnaa arshin tashida ina ay ku soo baxaan ka bixinaa waa dahab la karinayo balwaada saabay akka dahabadaad maqli jirtay hadda way dhisaynaysa lagu sameynaya marka fargaladiisa laga dhigay musa waxaad u haysaa markaan diyaarinayo waa ku tusiyaa war aad oo ah hadda war tu soo jiimid ku soo shid ayo adaa cilmi wala wasaya waa waxa waxa laga xiray mid weyn waxa ka dhawaan tuu waxaa warqadii baa hadda hoos
قالية. ka soo galay dhalaali dahabki diya nala ada ajee biyaana fa lagu dareen qabow ay kaliyam yah qabow baa laga raba anigu burjikada dab ku adeeg badana dowar ya dowa marso دبك كيل على الناس لكن سنة هذا واحد مش هدف في السنة وتيل الجرعة بارك مالها الجرعة الجرعة ما هي نهاية ليش لوسة سبعين البور البور ها